طبعاً كلن كان وكلن كوات وقبصومة ونبيش عالم كي دولده حبناها كاها دولد فدرال كاها يعني سوء نما أنه سوماليا ويسن عنا قبطين سارنين وحاد طبعا سور أيالا بحنجري وسوماليا هدي عنا قبطين تلقى قادو dibaatooyin ayaa dhici doonta in Soomaaliya ma maareen kari karto inay maartay hawshaas iyadu ku ekaato in lix bilood aan ku dhawnahay in Soomaaliya inay maareen karto lixdi bilood la soo dhaafay inkastoo bilii koowaad oo DR Growga hawsha la wareegideeda ay ahayd haddana in alxamdulillaah dadkii walwalkaas muujinayay inaysan qabin maanta oo ay ka rajo badan yihiin sanadihii la soo dhaafay. Waxaan rabay maxaa markaa cunaqabateynta qaadideedu maxay noo ahayd Soomaaliya. Dabcan waxaa isugu jirtay challenge maadaama hawl annaga mas-uuliyadeeda markii hore naga dadbanayd ay ahayd جالن جان قادرني أو أي هيد سيدو كلاتو محي نوغو مارتي قيمة هاي نولا هيد محي هيد وهي هيد قبني مديني أو عن دي بلوسون نقني أو أي شعب كالصومالية مانتا رنتي درين ويني كقادين رنتاس مالينكي لغوهو دو كسور دعضي سيدو كلاو حي نوغو هيد dibudiska dawladnimada ama state building ka oo qayb weyn ka tahay in aan Soomaaliya maareynta hubka iyo sidoo kale to helida hub lagu ilaalin karo Soomaaliya gobnimadeeda iyo tabartii sidoo kale lagu ilaalin lahaa waxa kale oo noo ahayd in ay aan cadawga al-shabaab iyo argagixisada dhamaan talaab weyn oo loo qaaday xaggeeda sidii ay Soomaaliya awood ugu heli lahayd inay cadawgaas ay soo maratay afjarto oo runtii ay meel fiican noo marayso marka hawlahaas runtii ay Soomaaliya labada sano la soo dhaafay intii naga caawisay oo maratay aan Soomaali ahayn oo halkan nala fadhiyay inaan nala fadhin iyo Soomaalidii runtii dhexda u xiratay intaba waxaan u maleynayaa arintaas taariikhiga ah وأرين أن بوجة تاريخ ذا كقرم الدونتا وقت فك وحان ربي ناشنال أكشن بلان كا فنتي مانتا هل كان لز لو هالشيء وغيب كمدة هيرجلينتا من إمبلمنتيشن كا maareeyay resolutionkii security council ka la isaga daba keenayay dawladda federaalka levelka ay gaartay iyo dawladaha xubnaha ka ah in iyadana la soo gaarsiiyo si iyagana ay awoodii dawladda federaalka gaartay in la gaarsiiyo marka iyana waa hawl runtii bogaadinayno sida ay maareeyay maanta inaan ku guuleysano in oo heshiiskaas uu iyo qorshahaas uu noo bilowday waxaan dabcan sida la socotaan hubka Soomaaliya waa arrin runahantii cunaqabateynta 1992 markii Soomaaliya la saarayay waxyaabihii loogu aqoonsaday inay ahayd in ay Soomaaliya hubka maareyntiisa ay gacanta hubkii gacanta u galay awoodii aan saxda ahayn ama awoodo kala duwan oo aanan isla ogolayn in ay maaragtay hubka meel ku wada ogaadaan laakiin taas beyond that waxaa jiray yani hubka in uu ahayd arrin
dhaqan ahaan hubka dadka Soomaalida ah gaar ahaan dadka reer miyiga mar walba gacantooda ku jiray marka arrinta hubka iyo sida loo maareynaayo waa arrin runtii aad uga daadagsan ama uga daqiiqsan dal institutionadiisi iyo capacity-dooda kaliya la dhisaayo waa arrin u baahan in dadka hubka uu gacanta ugu jiro sida ay uga maarmi lahaayeen hubkaasi gacanta ku hayaan shaqo ah in la gaarsiiyo inay ka maarmaan baahida ay u qabaan in laga tiro hadday noqon lahayd mid walaalkooda ama dariskooda ay uga baqayaan mid ay tahay criminal ama tuug ay uga baqayaan ama kalsooni la'aan guud oo jirta darteed ay gacanta ugu jirtay marka hawshan ka dowladda federaalka ahaan indhaha aan ku fiirinayna waxay tahay waa hawl runtii aad uga baahan in faham badan iyo research badan laga sameeyo si loo gaaro hadafyadaas ah qofka shacabka oo Soomaaliga ah inuusan hub u baahnayn inuu isagu isku ilaaliyo in la gaarsiiyo marka arrintaasna beesha caalamka iyo taageerayaashaba intaba waxaan mar labaad rabnaa inaan xasuusino safar dheer ayay dowladda federaalka ku talagalaysaa oo howlaha maaraynta hubka iyo dhisidda tayooyinka loo baahan yahay dalku u baahan yahay in laisla haleelo marka waxaan jeclaan lahaa inaad safarkaas inaan isla galno inaad diyaar u tihiin laba qodob ayaan conclusionkii ku soo gabagabayn doonaa waa mid deputy SRG uu ka dhawaajiyay oo ahayd in ay baahi xoogan ay jirto oo ah dhisidda xarumo ama storage oo permanent ah safe-na ah secure-na ah dalka oo dhanna ah in aan Soomaaliya hadda ay baahi xoogan u qabto marka mar kaleeto waxaan adkaynayaa ama aan soo jeedinayaa arrinkaas sidii la isaga kaashan lahaa beesha caalamku ay qayb weyn uga noqon lahaayeen in aan maaragtay ka dhiganno waxyaabaha hortabinta ama priority-ga noleh qodobkii ugu dambeeya waxaan rabay waa arrin maaragtay aan si gaara dowladda Turkiya walaalaha Turkiya arrinta ay ka qayb qaateen oo cleaning up-ka maaragtay storage-ka xalana ku yaala oo shalay ku ekayd arrintaasna waxaan rabay inaan uga mahadceliyo maaragtay badqabka xalane iyo degaankiisa si guud dowladda Soomaaliya priority ama hortimin xoogan ay u leedahay marka arrimahaasna sidii howlahaas Soomaaliya looga caawin lahaa sidii badqabka degaanada iyo storageska maaragtay throughout dalka loo kala badbaadin lahaa in Soomaaliya laga caawiyo marka mar labaad waxaan runtii shaqadii xoogineed oon isla soo qabannay oo in badan oo halkan fadhida iyo wejiga aan aqaano ay nagala qabteen labada dhinacba ayaan rabay inaan mar labaad bogaadiyo hawshu se waa safar dheer safarkaas dheer inaan isla wada galno oo aad nagu garab istaagtaan sidii aan maaragtay hawshan si dhammaystiran Soomaaliya ula wareegi lahayd waad mahadsantihiin.